si kastaay noqoto waxaa la sheegay in ay weli ay sii wadaan ururka awoodda badan ee xuutiyiintu in ay qabqabtaan maraakiibta markii ugu horreysay ayaa la sheegay in ay markab ka mid a kuwa badda marayay ay dulaaleen ayaa la sheegay in doonyo ay ku eryadeen markabkaasi inkastoo lahaa darto aan tafaasiil dheeraada laga haynin

kuwa soo duulayaasha <laughs> <laughs> ee cadowga ayy tii dhinaca kalena ururka uh, islaamka ma ururka e slamic group loo yaqaano organisation uh, copration oratonma theorgansation uh, of slamic copration o uh, i c uh, ayaa waxa ay shir uh, ku qabsadeen magaalada new york ee dalka mareykanka gaar ahaan wakiilada ururka uh, u qaabilsan qaramada midoobay waxayna soo saareen warmurtiyeed ay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu yeedayaan in israa-el ay joojiso madarka dhacyada aadka ufoosha xun ay ku sameynayso wadanka ibran waxayna cambaareeyeen weerarkii bishii octoobar kowdeedii lagu qaaday iiran ooa ku tilmaameen in ahaa duulaan iyo qadaf ka dhana jamhuuriyadda islaamiga iraan waxayna sheegeen in iraan ay xaquleedahay iska waabin ururka ayaa xubnihiis markidaesaji wada qabteen waxa sheegeen inay taageersanyihiin in iraan aba ammaanka loogu dadaalo dhibaatada aadka uxoogan ee dunida ka socotana ay faliwaali tahay sida daraadeeda waxay ku eedeeyeen israa-il inay weli sii wado qalalaase ay dalka geliso oo si hadalkau dhigeen aan eego war degdego hadda uu soo saaray hogaamiyaha ururka xuodiyiinta oo hadda hadlaya ayaa wuxuu sheegay kuna dhawaaqay in laba arrimood wuxuu horta ku dhawaaqay in ciidamada wsaabinta muslimiintu ay ka adkaadeen ayuu ciidamada sanniyad wuxuu sheegay gebiaab meel kastoo laskaga horyimaao gaar ahaan furimaha dagaalka in lagu kala adkaaday hadana waxaa haay inay yiiin ayuu furimaha dhinaca gantaalaa sidarweguw gantaalaaa in maalmaha soo socd lagu kala adkaa doono isagoo balan qaaday cabdilmali alxuthi inay sameyn doonaan wuu ugu yeeay aabin ay burburinayaan nidaamka sanoniyada oougu yeea inyiiin cado wi cadowga isral waayinuo gabiaaba kufashilmay tahlina waayey inay hal gool ay ka gaadhaan dagaaladii ay balaariyeen kaliya inay dadka iyo caruurta laayaan ayay ku ekaadeen wwsheega inay ku kasbi doonaan inay caraan olabaxan ciidamadooda isagooku eedeeyay inay sii wadaan siyaasadooda gaajaysiinta ee dadkaiyoin unaqabateeyaan ina ka dhiganayan hub iyosanad isticmaalan laakins sishaqeoadiwkdigay i sisoooonama dhanka kalea mid kami taliyaasha ciidana qalaba sid wadanka iran oo markaas de slamic revolution gard cos ayaa waxaa uu sheegay in cadowga israaiil si aad u weyn looga adkaa doono cadowga nidaamka sananiyadaiyagu irail ma isticmaala si weyn jibaaua og dhfooon lagana adkaa doono wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn iraanna ay qaba doonto shaqo la yaableh oayna ka aarsan doonto ayuu yii ismaaciil salaami xuseen salami sida ugu asaa badan mar enral xuseen salaami wuxuu yiri weerarkii kowdii bishii octoober weli ma aha ayuu mid aanu in yarna haahaatee aynu kasoosokodhacano inankaarsao cadoanada wuxuuna yii waxan qaadi doonaa talaabooyin ars ah oo wax oodiilo geli doona ayuuyi dadkanada dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi urn masuud bssekian ayaa sheegay inaysan waxba ukala doorineynin ayaga doorashada madaxweynaha cusub ee maraykanka iyo kuwii hore joogay wuxuuna sheegay inay keliya u arkaan cadw cadowbedelay wuuu ku tilmaamay inaysa kala eclayn a haba yaraate wa aragtiya kala ahan wax aragtiya oo noo soo kordhay iyo wax naga dhacay midna ma jiro wax cabsiy nagu soo kordhay trump baa yimid o nagsoo kordhi ma jiro waxaan hakaaka egna waa col waxaan u aragna ayuu cadow cadow nbedelay haba yaraateena ma noqon karno ayuu ii gebi ahaanba niman gacmaha horsada oo markaasi noqda ayuu yii dabcan dad baryo tama oo ku baryoo tama nabada eewa noqon dooay dad marka la arko inay wax iska waabinayaan ayagana nabada markaas <muchas> ad lagawdadaji s w sheegay inaysa marnaba habayarnoqodooni wax ka hoos dhacaya ayuuyi dakii indiaadhanka kalena ururka xibulla oo sawiro iyo muuqaalo ayu adeegsdiyaaradrn ayaa markre wa muujinayaan in guryihii ay ka qaxeen shacabkii reer israail ecaray ka carray markaas <muchas> dagaalada iyo dhibaatooyinka ka cararay ee deegaanadii awelba ay haysteen ay ka qaxsay xisbullah inay sameynayaan haatan wax la yaableh ciidamada israaiil ayaa guryihii gabaad ka dhiganaya muuqaaladan oo amar bara telegram lagu faafiyey runtii waaleeyihiin qosol ayagu waxay oran jireen dad ayada hebel ayaa cara laakise waaa laogaaday in deegaanada stella maaris cariad elesi saith deegaanka pinai sion iyo aaga loo yaqaanoo agturnal jaamacada university mishmar agaga markaas ka midkata aga karyad nahum in ay diyaaradaha holan ee ururka xisbullah ay muuqaalo ay soo duubeen a arkeen ciidamada israaeil oo godadka iyo guryaha ay dadku lahaayeen jikooyinka iyo musquulaha ku jira taasoo layaab noqotay qaar kamida dronska ururka xisbullah sidoo kale muuqaaloda soo bandhigeen oo markii dabe a si weyn loo faafiyey waxay ku tilmaameen inay tani tahay guusha ay ururka xisbulla gaadheen ururka xusbulla waxay gaadhay guul aada u balaaran maadaama aynu ku khasabnay nidaamkai saanoriyada ahaa iyo ciidankoodii ayay yiahdeen in ay gambadaan islamarkaana dhuntaan oo caaraan oo markaasi ay noqdaan kuwo gacanka abad agwku ceeliyeen ina sii wadi doonaanarimaamwaay soo saareen jantuska dhinaca dagaalka io tratjiyad waxana sheegeen tan iyo intii aybadiyeenduulaanka goobaha istraatiijiga ee lagu qaadayo weerarada ee israail ay ciidankeedu degan yihiin inay macno weyn u samaysay ayna yaraysay gabi ahaanba galaangalkii ciidamadaas ay samay karayen isku gurmadkii bedelkii meelaha shacabku joogaa labartalaana diirada iyo xooga oo dhan la saaray meelaha ay joogaan ciidamada israal sidaadaraadeedna waxay ku tilmaameen in natiijada ka dhalatay ay noqotay laba shay in uu yaraado weeraai aadk uogamraaweeraadka u xooganaa ay soo qaadi jireen iyo in ay noqotay ay yihaahdeen mid kale oo iyaduona dhalisay in khasaare aadu xoogan oo la taaba karo e tenble maratawaa yee markaas los <muchos> ay u geystaan ururka sanooniyada kaaso ku tilmaameen in uu guul aad u xoogan ayagana usoo kordhiyey ogoobey wararka waaladhinaca duado qiimaha badan qeybta saddexaadna intaan ku joojiyo waxaadihayaa war la yaab leh oo runtii idinku laftiino inaad filanaysaan aana u malaynay runti qof muslim ah oo maanta warkan fulanaya in culummo islam ay ka soo yeeri doonto aysan jiri doonin qaybta koobaad baan warkaa cajiibkaa ku bilaabi doonna qaybta afraad ayaan qaybta afraad ayaan warkaasi la yaab kale baan ku bilaabi dona